رحنا دوق مقالة مقدس يوسف حسين جمعال مدالا يا أقل كهوسة دولة حمر وحو كسو دوية حبنا كسو عدا أورك بلشة بريق أفريكا EAC أو مالمهان مقدس وجوغة سيدة قيمين وقصمين لهايين كبيرتان كسوماليا يا أورك سي مناسبة داني أيا وحا يا هايد ميت سو دوين يا عش شرفا إيا دونا لغو سو بندق إيه ده يا دقن كسومالي دا إلا ده هاي وحانا قوب جوكا ها وزير كاريمها الدبادة يا إسكاشيق عالمي وزير الدولة هاريمها الدبادة إرقاقار يا الصومالية وقابل سن أوروكا دنجيرها الصومالية وفدية تنزانيا قدومي كحجين كابنجا السياسة قبل كبنادرة مذا حي مسؤولين كلو كتير سن دقمين كقبل كبنادرة مذا حافيز كأوروكا بلشدة بريقة أفريقيا ميسستيري روزا هل كاسك هذا شيء وحى السوين وقوم هل عريس يسود وين توين يد يوفد جدا لو قسم يا أقل كدولة ده سحمر وحى إن الرجال وين كموجسيا كبيرتان كصومالية أوروكا EAC ay ku mideysan yihiin dalal ay ka mid tahay Kenya, Uganda, Tanzania, DR Congo. Ergaga Soomaaliya u qaabilsan ururka EAC, Danjira Cabdisalaan hadliye iyo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Abshir Umar Jaamac ayaa dhankooda waxa ay uga mahadceliyeen munaasabadaasi. Wafdigani oo muddo isbuuc ah ka badan ku sugan magaalada Muqdisho, wax badan qiimeyn ku sameeyay iyaga oo xusay in ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka wax badan ku soo kordhin doonto suuqa ganacsiga dalalka geeska Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jibcaale Madaale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku faraxsan yihiin martigelinta wafdiga ururka ka socda si ay u arkaan horumarada iyo kobaca dhaqaale ee ka jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimada Muqdisho isaga oo nashid weyn u soo qaatay in Muqdisho ay ku taalo suuqa ugu weyn bariga Afrika ee bakaaraha sidoo kale duqa Muqdisho ayaa waxa uu xusay in wafdigani muddada ku dhow labada isbuuc ay joogeen ay arkeen wax badan oo sahli kara in Soomaaliya ay ku biirto ururka isagoona rajo weyn ka muujiyay ina shuruudaha ay buuxin doonto Soomaaliya waxay ku tusay marka dadan isku dhaqanahay inay caawin la joogaan taasna waxay noo tahay guul u soo yatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida waa maasantiin mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay dalka waa dalkiini dadkuna waa dadkiini markastana gacmo furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya halku dhigiisii ahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah waad aragteen way bilaabatay shaqadaasna meel fiican ayay maraysaa madaxweynayaashii dowladaha safka hore jaarkana la ahaa ayaa lagu martigeliyay magaalada Muqdisho saddex maalmood ka hor jawi wanaagsan ayuuna ku dhacay kulankii asiga ahaa taas waxay ku tusaysaa haddana waxaan rajaynaynaa kulamo kuwaaska si la mid ah inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaan rajaynaynaa inta ay munaasabada socota ayaa waxaa sidoo kale la soo bandhigay cunooyinka wadaniga ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyadoona ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir halkaasi uu hadiyada ka turjumaysa astaamaha dhaqanka Soomaaliya ku gudoonsiiyay ururka madaxiisa مارين علي نور مارزا سي بي اي تي في مقدشو كسو بير اصحاب تا سي بي اي تي في سي اد اوغو حرناتيد اركتيد ادانا نغلا وداد قايب تفالادا بهاد سني واو اسبيل كيسو في عيسا حيو مدكيشي سما ما شاء الله سيح محاس كشو بصد واحد كشو بتحيل مفرم 10 دولار بات كشو بان كرتا شن بات كشو بان كرتا شن يتون بات كشو بان كرتا لبات هم بات كشو بان كرتا